لا محض سبحانه وتعالى إله بكل جم محض له وحن شاء الله ما أنت أين إنه دلوا ذاقنه شعب غير سومان لا دبدي جذابة ولا هذا دلوا مع الملقى عطي بحكم صور دم عليه وأوكي إنه وحن إعلامي أرتوا وحن آدي هذا جحوم هاي وإن شعب غير سومان كره الجليني يا ما أنت وقت الحن شوقة عبارات بيلان انفليشن سعر برر سوقي نقول قبتي ما انت اينا نحضران الى هاس كنتو قبصانو او في دماءان لو باهانين دولدو عبورتي اينو انت ايمكن بدأت الشام بلودة انا كنت احجرني ما أنت أنا كل صوت لما ذي أنا مدهرة دي بدون ما كي وضك استنجح حدا تاني والشعب اللي كنا سومنا لنا تكوي كلي أي كب من خاتيهين وعند كوكا لسعون شرني الشرع قام إلى علينا يتناسل يولد هذا إيوه ومضه أولون نحه أنت بوي كتكت ما أنت دولة سومنا لنا بدحت كي مع يعني مسبح مركع وضك استنجح حدا تاني مقارنة ساي قرتي عضي ياشي لحلحاتك ها لابدي قدومية انت بقى سيدي روش كورن شن نيات مايا وحكسة بري شوع هاي دولد وحكسة مايا تيرا هاي وحنا غير فرصة ويدي انقلا ان مظاهرات كي انو حكيني ان عضي ياشي احتراني ان سيدينو والشعب يقولون ان بدن تاقر ياشي هنا ان سوقيه ورغد بان قرني سو الشرع وشيغيو صد عشاء كهر وقت على ليا مظاهرات شان عشور تدبان درمي انا تي حدي يا قرني خميس انا وان دغنا ان هدي الله يرا وتصيرك ان اريما غودها او اوغيسين مظاهرات كا وها انو فسحاي دستور كينا وقودوده او واوين حقوق بني آدم شعبي يحري تقولك أي كم تورك وين حير باكرة ورانية وقيسين على السياح حكومة وقيسين تمام مرة ونحوينها وسيرك أريما قدا محمد كاين ورغد بناص وحنوي ربيت وطعينس أرقنا مركان ورغد دي وقيلو قيي وحنا لبلا مدهراتو إنه سجالك الصبح نوى قريقاً عهراء أنكو بلانا سجالك يبرك ما كتاي بيري أهرين بعد ديك دقواء إيتيميه بريتو وشاله تومك حفيز كاينو عاطو ورغد دوين سوء قرية سيدي ماوك إيالا ورغد بو نوك يعني شاليتو وليه يهي أهين سكون ماانا تومك إيا حفيز كي سيدي ماانا كو تغني أنا غو مدوميها اسبحيسيكا أياك حيستي عفايين كيغا يكو حيينا دينا ميت كاميدا يا أفر كل مياء وكو ترى قدوم يكو حيين كي وضانيا سوري خمرج سيفي عانو قويني مالي أيو وسيركو نوصو قبتي شافي عام بنسي سيو كان سوق الباب كل يقول هريمي سين ملقله أيوه ما قابلك وعلى فريقي أفر وسير أو كم دي هاي وسير كساكن سعيد سلوب إلى كارة وسير كسكارسينتا عبد الولي سيفي عن بانغو قرصين وحيد وحاند كوي هاري سين أم ما نشكرين لهن مدعارات كا خميس السكيورتي هي بسو الشنيس وكاد إلها ما دامو حير كنا سيني يوم ينا نعيينا بسو الشنيس وحان كوي شيني مركا إلا نو وحسو تشيريين أنا وحن دولنا ورقات يكو تالي إلا نكاد إلا أمش خيرية ده إلهه يبير تحرية ده وهالنوش يعني بير تحرية ده
in dad had qaar ku ganacsadaan dadkii suuq ka dhamaaday ka gubtay waanu ka tanaasulay meesha khayriya daayn qad kasan lan waxa weeye mudaharaadku waxa lagu dhigaa public areas ka centerska meel dadka ilaa iyo kuntameedii khayriyadu meesha dad kale ka hadli jirnaa meedo waa aan wax u dhameeyay madaxweyne muuse oo habeen dhaxdaas waa kii de halka kula kulmay khayriyada dhalinyaro badan iyo waxa ilaamanka labada xafiis ee leedihiin xafiisyadiina ka dhigayna waa xafiisyada ka dhigmayna khayriyada ay ka dhigan ma xafiisyada ka dhigaysaa waxaan ku heshiinay inaan isku soo noqono maanta horta inuu ku noo yeeray warqada noo soo diray shalayto ilaahay isla habeenimadii uu shan xiray la xiray magaran saaye wadaniga waxaan nidi aan wada hadalayaa wada xiriyaha adduunka ma dhacdo marka wada hadal la bilaabiyo jawi wanaagsan baa lagu abuuraa jawi la xumeeyaa xalaytana hadana wax qaar kale la xiray wadaniga marka waxaa muuqata inay waxaan nidi war wax xariga aan sharciga ahayn waa wixii aynu ka dagaalanay wixii aynu ka dagaalamay inagu isku isticmaalayna ayaan ku yiri dadka la soo daayay waxaan ku heshiinay inaannu maanta isku nimaadno sagaalka subaxnimo xafiiska si aanu u yimaadaan taliyayaasha booliisku annaguna aanu diyaar garanno ilaa 200 dhalinyaro ah oo nabadgelyada kala shaqeeya marka aan Britain nabadgelyadii aan ka shaqeeyay saasan ku heshiin saaka marka aan nimi waxaan kula kulanay arintii goobihii ayaa xafiisadii ay shalayta ogolaayeen ayay diideen waxaan waxaan doonaynaa lixda gobol shanta gobol aan caasimadu ku jirin waan waxa soo saamiyay balsaabiyadii in laga dhigo laba burco iyo meesha la yiraahdo saaxil ucid ayaa xafiisyadoodu meel bannaan leeyihiin oo laga dhigi karo saddexa gobol ee asool iyo sanaag iyo awdalna waxaa leh wadani ayaa leh in meel laga dhigi karo marka taa aan ka shaqeyno waxaanu may khayriyooyinka ka security badan waxaan horta doonaa waxa weeye waxa mustaqbalka dalkeena iyo nabadgelyadiisi ayaan ku hadlinaa yaanu ficiltan iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa saa yiri oo isku muuqanaa wax halka inaga dhay 30 sanadood baan ku yiri waxa yeelisaan khayrooyinka burco iyo ceergaabo iyo buurma waa arkay halkaas u security fiican halka aan ka dhigino oo waxa weydiisan barasaabyaashiinii bal meelaha xafiisada iyo khayrooyinka taagaagsan nabadgelyo fiican yaani waxa aan iskala tagno kood iyo barka aan isku soo noqono ana waxaan la soo tashanayna qoladii madaxdii wadani qoladii wadani aan ku yimi qoladii waxay la qaateen oo ilaahayna khayriyada haday diidaan shanta gobol waa ogolay khayriyada haday diidaan Hargeysa sidii shalay ay sheegeen ay warqada ku soo qoreen xafiisyadeena Hargeysa aan ku sameeyno waxa warqadii waan idin soo wadaa dirtiifida waxaan ku soo diray electronic marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aanu arintii marayno isku hayno maye ka daayo oo xafiiska xafiisada ka daayo waxa ka dhigtaan xafiiska magaran saay New Hargeysa waa xafiiska New Hargeysa oo wadani baan leeyahay mar baan tagay waxaan ku yiri war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yiri meel amaara ma jirtee ya meeshi asharisay oo galatin maxaa halka ma kor marinaa nin kamid wasiiradii wax soo jeeday wax yiri oo shalaytaan nala joogin horta maalintii ma laga hadlaa war maxaa maalintii nagu soo celiyay nimankii
maxaa wasiirkii xirba gudashay ta wada hadlay ee saaka igu lahaa adey khamiista way dhowdahay aan la khamii maalin ba ka harsan aniga war baan ka maartay waa brito khamiista nala oo kala waa la bedelay wasiirka halkii soo qaatay maanta koodii barkiisan u noqonay ilaa iyo markii aan soo baxay aan ka soo baxnay waxaan ka wada hadlinay war maalinta waynu ku heshiinay ma hadib haynoo celinina khamiis sabta ka dhiga waraa isla ka daa waxa halka ma ka mariso anuu waan iska dhigay gudoomiye xisbiyo oday reer Soomaali aan noqon waxaan ku yidhi waan maanta ergaan idiyahay wiligii 4 sano ee badba joogtiin war wili ma yus wili tanaasul ma sameeyo war madaxu tanaasul bay sameeyaa waa lagu baxsadaa riyaal in halka labadeen inaga kulmiye aynu ku qasmay inuu soo horaysiyo doorashada madaxweyne u dambeysa deegaanka oo inaga yeelay aan oran sidoo kale jiraan laba nin way isku reero wayna qalaxayaan aan oran ray isku reer baad tii way qalaxaysaa war xishooda si aan ula hadalnay toban wasiir bay ku yimaadeen toban saana wa marina ayaan waxaan isticmaalay diplomats channels rag aan ku ogeey xal xijilaa in war meeshii aan kala tinga dal kala ka oomaato waxa saaray madaxweynihii gaarsiiyo waxa jiraa wasiirka la soo hadal waxa jiraa yaan kala kicin alxamdulillah channels ka bashaqeeyay iyagoo diq iyo halkii taagan oo qof 19 kan in shan ba hadasho mid qur oo oranaya war weyn hagaasiin waxa weyn ku heshiinay naga socodsiye ma jirto ayaa telefoon soo dhacay telefoonka ma ku soo dhacay wasiirki arimaha gudaha ayaa la kacay qolbu la kala uu soo noqday wixii isku kaaya daaya naga yar raali hada marka waxaan fahmay inuu telefoon khayr qaba madaxweynihii u soo diray waana ka soo baxay shan iyo konton mirir ayaan dibadda joognay soo galay aan soo galay wasiirku waa faraxsan hagaagsan uu si fiican buu baanay maxamed kaahin marna waa maxamed marna waa kaahin aabiyo kalo uu talayaa si saan uu talayaa kiyo kaahin axmed ayuu hadla wuxuu yidhi gudoomiye waan ku sharfinaa aadaan awooda wax u yeelnay intaasoo tanaasuban ku sameynay taasaan sameynay taasaan sameynay taasaan sameynay waa maasintii waa maasintii maantana maalinta waa kuu dayna khamiistii ilaahay khayr u siiyo warqadan baan ma kaa qornay warqadan ku dhaqma warqadan ma kaa xoonaysaa shantii gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay ilaahay anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno tii hargeysay bedeleen waxay ilaahay tii hargeysay waxa tagtaan duruqsi baan wixii xafiiska ee roobaa duruqsi baan tan duruqsi xadka ku taalaa waa duruqsi baan ku yiri war meel la maraayo ma jirto ma taaqaata oo aadnaad wadiga naga adkaadee dee wadani ka adko waa wax aqli gala laga adkaadahay wax aqli gala waxaan suurtagal maahe inaga daayo ilaa hadda waxaad noo soo kar weydeen arintaas aan ku dabaal tagayna markaan arintii aagnay waxaan noo qaarignay inaannu labada warqadoodba wasiirkeena ka timiye inaan tii hore ee xafiisyada sida gobolada kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen in la warka daayo khayriyada warka daayo khayriyada in aan tii qaadano ayaan doonayna waxa wax leeyahay shacab reer Soomaaliland xil weyn mayna saaran dadkeena inaan maanta ilaalinno weeyii waa inaan ogaanaa dadkeena maanta si ku nool yihiin inaga way mutaysan biyo la'aan iskuul la'aan caafimaad la'aan shaqo la'aan iyo inaan dhexda ku murano boqol iyo labaatan milyan oo dollar ayaa biyo laynoo sii hargeysan lixdan milyan waxa bixiyey waxa la yahay lagu soo sameeyo biyaha geedeebli konton milyana waxa bixisay dubay imaaraadka waxaan ka weynay toban milyanna daam
arkaa marka la socdo laga leexdo berbera ayaa lagu bixiyay waa 120 milyan ayuu ka oomanay hadii aan naga raagaysan halkeen tuulooyinkeena ee ka cabiya tayirka ayuu biyo gali leeyeen 30 sano dawlad baynna iyo laba horta tamirteenu waa taa tamirteenu waxaanu haysanay tanaasul iyo isqabsasho iyo isku tanaasil iyo alxamdulillaah marka dambe heshiin shan taas sano ma heshiin maqul marka waxaan leenahay waa raali naga ahaada dhalinyarta dadka maceesho ku korday cid alaay cidii tirsanaysay ee lahayd tolaay dowladimeeday mudaharaadkaas ay noqon doono mudaharaadsan oo dadka aanu baranno inaynu mudaharaad inagii booliska inooga nabadgelyo ah aan samayn karno dadka masaakiinta ilaahay subxaana wa tacaala shanshanta xabadeen muuska iibinaya dumarka ah aynu maanta ka xidhin aan britag tagayn dhibaato kale ugu soo sameyno Soomaaliland waxay maraysaa marxalad isgoys oo ay fananayso tiir dheer oo ay tahay in lagaga baxo wada tash wax wada lahaansho sinaan cadaalad iyo qabsoomidda doorashooyin dimuqraadi ah oo ku qabsoomo xilligooda oo ay ugu soo horeyso doorashada madaxtooyada madaxweynuhu waxa uu soo xiray albaabadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aynu ku soo caanamaalay muuse wuxuu isu tolayaa shaad isaga leeg oo hortii jirayba loo diiday muuse wuxuu doonayaa in Soomaaliland ka dhigto kuna xukumo sida uu jecel yahay ee uu kursiga ku sii haysan karo taas oo aan sinaba u suurtagelin muujinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha waa xuquuq dastuuri ah oo cid ka qaadi karta aanay jirin sidaa darteed shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah sidii ballantu ahayd berri waa khamiis waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan berri waa maalintii bannaanbax hubka ugu weyn ee aynu sidaynaa shacabi ahaan waa siidhi waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga waxaynu ku afuufaynaa caburinta xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo gaar ahaan mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah iyadoo aan loo aaba yeelin
labadii cishe ugu dambeeyay waa xurriyadooda laga qaaday 13 muwaadin oo isugu jira mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga wadani waa waran qabasho loo keenin loona sheegin eeda loo haysto wax la yaab leh oo ugu baah in dadkaas la xirxiray laga qaaday Hargeysa iyadoo aan lagu wargelin qoysaskoodii iyo caruurtoodii baaris kadib waxa la soo xaqiijiyay inay ku xiran yihiin degmada Bakke ee gobolka Awdal Siirigu waa arooga dulmadiidka liiska dadka xilxiran marka ugu dambeysa akhri doona waxaynu ku afuufi doonaa Siiriga jirdilka iyo gaboodfalka loo geysto muwaadiniinta baraha bulshada ayaad ka daawanayseen inantii sida xun uu ninka kornaylkii u garaaciyay waxaa ka daawanayseen baraha bulshada sidii xabaqnimada ahayd ee loo dilayay ee loo garaaciyay xildhibaan fudud waxaa ku arkayseen muwaadin xiniin laga saaray dhaawac soo gaadhay awgeed waxyeeladii kala duwanayd ee soo gaadhay xoghaya cawl galayd xabadii noolayd ee Munir Axmed Cigaal la taliyayga meediyaha ku dhacday iyo dhammaan inta aanan xusin ee dhaawac ama dhib soo gaadhay muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa berrito waxaa soo baxaya qof kasta oo ay taabatay maciishada qaali garowday nolosha siyaad kaatay shaqalaanta iyo rajixumada dhalinyarada ku habsatay sixir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray arrimahaas oo dhammaantood ah wixii xukuumadda loo doortay inay wax ka qabato hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquulshay murano madhalaysa iyo la dagaalanka xisaabta mucaaradka waxaa waajib inagu ah inaan dareenkeenna ku muujino duruufaha adag ee ina haysta waa xaq dastuuri ah waa xaq aad leedihiin oo dastuurku idiin dammaanad qaaday mudaharaadku salmiga ah waxaan kula dardaarmayaa dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadanaysa isu soo baxa nabadeed sidii kii hore aynu samaynay 9-kii bishii Juun inay nabad ku soo baxaan waxaa waajib ah ku dhammaanteen ina saaran inaynu ilaalino nabadgelyada ciidamada ammaanka waa inaynu la shaqaynaa dareenkeena si nabad oo xasiloon ayaynu ku muujin doonaa insha allah walaalayaal xogana soo gaadhaya waxay sheegayaan in xukuumaddu dibadbaxayaasha ku dhex dari doonto qaswadayaal dhibaato u geysta shacbiga ama ciidanka ama labadoodaba kuwaasna aad uga feejignaada oo haddii aad aragtaan ama ka shakidaan ciidanka ammaanka u sheega fariinta ciidanka ammaanka walaalayaalow waxaa tiin haybadii qarankani lahaa waxaa tiin astaanta mataleysa calanka iyo ciidda waxaa tihiin kuwa lagu seexdo waxaa tihiin innamadayadii shacabku wuu idin xaq dhowraya karaamo iyo kalsooni buu idinku qabaa taas oo ku sii haysan kartaan in aan la idin adeegsan siyaasad iyo arrimaha loolanka xisbiyada ka dhexeeya ciidanku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo loolanka oo dhan kii shalay gammaanta jooga amba ka berri imanaya dhexdhexaad bawtiin ee ka feejignaada amarada khaldan ee siyaasadaysan xukuumaddani way tegaysaa
ciidanu inna waa soo hadhaysaan waxaad u shaqayn doontaan dadkiina iyo dalkiina ciidanka waxaan xasuusinayaa inay u dhaarteen inay dhowraan ilaalinta ammaanka dalka iyo dadka sidaa darteed waxaan uga digayaa waxyeelo shacabiga ay badbaadiisa u dhaarteen ay soo gaarsiiyaan qof kasta oo dhib muwaadinka u geysta waa lala xisaabtami doonaa insha allah sidoo kale waxaan shacabka isu soo u soo baxayee banaanbax nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka muuqaaladaasi waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeelo u geysata shacabiga sida nabadgelyada ah dareenkooda u muujinaya muwaadin kamaradda taleefankaaga gacantu waa hubka aad naftaada ku difaacayso sidaa darteed inaad duubto fal kasta oo xadgudub ah oo lagula kaco ama aad la kulanto iyada oo lagula kacayo qof shacaba ugu dambayn mudaharaadyada silmiga ahi way sii socon doonaa qof kasta halka uu joogo ayuu ku muujin doonaa dareenkiisa si nabadeed oo silmi ah doonista shacbiguna way guulaysan doontaa insha allah sida uu ku caddeeyey waraaqaha uu akhriyey guddoomiye faysal xukuumaddu waxay ogolaatay mudaharaadka in la dhigo waxaanay ogolaatay in xafiisyada gobollada lagu qabto sidaa darteed waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegaya inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga wadani gobolka maroodi jeex ee ka soo horjeeda dugsiga faarax omar iyo xarunta guud ee cid dhammaan taageerayaasha xildhibaanada mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah waxaa isugu iman doonaa labada xarumood xarunta gobolka xisbiga wadani ee maroodi jeex iyo xarunta guud ee xisbiga wadani xisbiga wixid ee shacabka ku taala dadweynaha ku nool lixda degmo waxaa la socodsiinaynaa in labada degmo ee koodbuur iyo 26-ka juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga wadid degmooyinka macalin haaruun iyo gacanlibaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga wadani waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga wadani iyo xarunta guud xisbiga waxeed gobollada degmooyinka maxamuud haybe iyo maxamed mooge labada degmeena waxay isugu iman doonaan oo barkol u noqon doonaa isgoyska total waxaana iyaguna toos u iman doonaan labada xarumood ee ku qabsoomaya mudaharaadku silmiga ah degmada axmed dhagax iyo 23 may waxay toos u iman doonaan labada xarumood ee xarunta gobolka xisbiga wadani iyo xarunta guud ee wixid dhammaan gobolladu ay ku qabsan doonaan waxaana hogaamin doonaa oo hagi doonaa guddoomiyeyaasha gobollada ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada
oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.